fadhigiisa sideediyon kontonaad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu shirku doominayay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku qabsomay habka maqalka iyo muuqaalka iyadoo golaha wasiiradu shirkaasi ka qayb galeen xafiisyadooda taasi oo ay ka mid tahay talaabooyinka caafimaad ee xanuunka COVID-19 waxaana shirkaasi lagaga hadlay xanuunka dunida saameeyay ee COVID-19 xoojinta go'aamadii hore loogu joojiyay qaadka muddo kooban sidii ay dalka ugu soo gaari lahaayeen dawooyinka iyo mucaawinooyinka Soomaaliland loogu talagalay ee ay ku soo deeqeen muwaadiniinta Soomaaliland ee hantida leh iyo dalalka daneeya jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dardargelinta hannaanka wacyigelineed ee xanuunka safmareenka ee coronavirus markii uu shirkaasi soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Jaamac Warsame isagoo afhayeenku ka warbixinaya shirkaasi khamiislaha ah ee ay golaha wasiirada iyo madaxweynaha Soomaaliland yeesheen ayaa afhayeenku waxa uu yiri wasiirada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu horeyn golaha warbixin ka siiyay xaaladda guud ee dalka wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha sidoo kalena wuxuu faahfaahin golaha ka siiyay halka ay marayso howlgalladii lagula dagaalamayay qaadka kontrabaanka ay dalka la soo gelinayo isagoo xusay wasiirku in gaadiid fara badan iyo qaad dhowr 20,000 oo kiilo kor u dhaafaya ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliisku dadka iyo gaadiidkii lagu soo qabtay qaadka kontrabaankana la horgeeyay sharciga iyadoo ay hore dalka jamhuuriyadda Soomaaliland looga mamnuucay in laga joojiyay qaadka si looga hortago fiditaanka cudurka coronavirus waxa kale oo golaha warbixin dheersiiyay madaxweyne ku xigeenka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah gudoomiyaha guddida heer qaran ee ka hortaga cudurka coronavirus wuxuuna madaxweyne ku xigeenku uu ku dheeraaday halka ay marayaan howlihii ay guddidu u xilsaarayd isagoo oo xusay in iyagoo kaashanaya guddiyada kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka dalka iyo guddiyo kale oo ay sameeyeen ay ku hawlan yihiin sidii loo fulin lahaa go'aamadii ay soo saareen iyo sidii looga taxadiri lahaa in xanuunkani uu dalkeenna ku faafo madaxweyne ku-xigeenku wuxuu tilmaamay in ay taageero ka geysan doonaan dadkii muwaadiniinta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu saameeyey cudurka coronavirus dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba goluhu waxay dood kooban ka yeesheen xeerka maalgashiga qaranka iyo xeerka shaqaalaha dowladda waxaana dib loogu dhigay fadhiyada dambe si loo ansixiyo golaha wasiirada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay go'aamiyeen in la diyaariyo dalagii wax soo saarka beeraha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland si loogaga gaashaanto saameynta dhaqaale ee adduunka iyo guud ahaan adduunka iyo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku yeeshay cudurka COVID-19 golaha wasiirada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay hambalyo u dirayaan guud ahaan bahda caafimaadka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland dadaalka weyn ay ugu jiraan sida ay uga hortegi lahaayeen cudurka coronavirus sidoo kale wuxuu goluhu hambalyo u dirayaa guddida heer qaran ee COVID-19 iyo guddiyada gobollada iyo degmooyinka oo ku hawlan iyaguna sidii looga hortegi lahaa faafitaanka cudurka safmareenka golaha wasiiradu waxay bogaadinayaan howlgalka culus ay golaha xubnaha ka tirsan golaha wasiirada iyo la taliya madaxweynuhu ay ka wadaan deegaanka fadhigaab ee deegaanka garadag iyo ceelafweyn kuwaasi oo halkaa ugu sugan howlaha lagu xoojinayo nabadgelyada laguna soo afjarayo shaqaaqooyinkii halkaa ka dhacayay xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa